open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. هلا سومالي تي في سبسكرايب بليز. هذا وساحبك يا مالين تاس وحوي يريح فلدة كما سوق يبقالي كرا وما حد عنيو. أوكي أقول دمبين أنيقى يا أسحابتي إذا وصوى ذبحني هبين كاسنا روب بعد دقائي. ماشي حفلة دمركا إيماني وكوي نقف ماشي جوجو أقول دمبين كذالا وحكا مقالنا داد ماشي تتاقنا ونقوهاي ورياضا وإذن دلايا نمانك كلاوني أحاين كبدي ساحبتي وي عبسط وي قيلس ورياضا وإذن بابينا يا إذن يرحردين إمادا وصو أردنا دمانتين dalad hatta wa naga dhacday ugu dambeyn guriga saaxiibkiina maana wa ku qarqaracnay wariyada maxaa u baahantiin aniga marti uma baahni raadaan tir xafladda imaam markaas guriga isku qarnaysa hataa qaldanyo raadi wax ma ku sheega gurigan damba isku imaanina taleefana hatta meesha ay galan soo moojid ra waxa taa ma lahane gurigan oo kaaga baxana lagu arkanyo wax ugu dambeyn xaafada imaaday anigoo TV iska daawanayo ayaan gadaala shanqar ka maqlay dad dhahay wariyaha inda weyne oon ku qubeynayna caawo ayaa dhiiggaadan oon ku qubeysay waalidiinteeda u sheegay waxay ugu yiraahdeen waxaas waa prank hooyo aabo warahedda waa laga cabsiinayaa prank waaye sdg habeenkii dambe anigoo jiifaa gadaal waxaad ka maqlay daaqada oo laygu soo qaraacayo haddaw daaqadii markaa isarafiiriba nanaca la soo tuuray nanacina waxaa soo tuuray qolladii clown la yiraahdo aniga yaab warkuwaa maxay ku daba socdaan nanacinana uma baahnay la laabta nanacina bis qaylaan bilaabay hooyadii aabbaheena way maqleen nimankaana waxay ku hayeen waan ku baabi'inaynaa yarisow booliisa loo wacay guryaha dhan waa la baaray markaasa waxaa la helay saaxiibkii taleefankiisa subaxi dambe u soo sheegay warhede waa la helanayo taleefankaada isku keen waalaysay waxyow jeegada xeeran saaxiib fiicanna matiid nimankaasna waa la waayay meelay ka baxeen asxaabi laga saara